inta waxay raacaysaa inaan laba qodob ku kordhiyo aragtida xildhibaanada. Filimkii ugu dambeeyey guddoomiye waxaynu la soconnay inaynu bahda saxaafaddu ay soo tabinaysay dhalinyar hal abuuraa ama suugaayahanaa oo fikirkooda ku cabira baraha bulshada ama suxufiyiin ama dad kale oo siyaasiyiin madax bannaana uu sheegaya caasimada dalka. Indadaan la garanayn hay-adahay ka tirsan yihiin ay ku afduubayaan guddo ay haysanayaan argagaxgelin dadka ay ku samaynayaan marka dambena ay iska suldeeniyaan. Lama qabto gobollada kale ee dalku caasimaduun bay ku kooban tahay. Wararkaasi intay soo baxayeen aynu arkay dadka ficiladaa samaynaya hay-adaha amnigu warbixin kamay soo saarin, in iyaga ka tirsan yihiin lama xaqiijin, inagu ma ogin. Maciidan dharcada ma maciidan boliiska u shaqeeya ma kooxa abaabulan ba iyo ka tirsan yihiin su-aal iskama inaan weydiin ka gool ahaan. Waana muhiim baan u arkayaa runtii hantidii Soomaaliland haysataa waa amniga. Dhagxun bay ku tahay runtii iyo dhaqanaan la mahadinaynin Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan caasimadda inay arrimaha noocaas ay ku soo noqnoqdaan. Intaa kuma ekaan, laakiin qadiyadu way soo dhaaftay. Dadkii suuqa joogay ayaa sheegayay oo waxay hadda soo gashay xildhibaanadeennii golaha oo dastuurku u damaanad qaaday xasaanad ay kaga fadilan yihiin shacabka intiisa kale. Shalay toole waxay xildhibaanadu nala wadaagtay xildhibaanada ka mid a gooluhu inay argagaxgelin fara badan lagu hayo oo gawaadhidooda gawaadhi la hor dhigayo oo dadka ficiladaa samaynaya hay-adaha amniga markay sidaadan uga dacwoodanaana waxba loogu qabanay. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay awood u laayihiin inay reerahoodii la soo cidaan oo gobollada dalka ay tagaan oo security baarabus. Su-aasha isweydiintana waxa weeyaan xildhibaanka xasaanadda leh hadduu argagaxaasi haysto, haddii baqagelintaasi haysato, awood noocee buu heli karayaa maska ahaan inuu xeer huriyo, inuu goolaha yimaado, inuu wax badan fudo. Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tageen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay oo nambaradii usoo hanjabay dilka ugu soo hanjabay magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodii ba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaado oo wuxuu qabatay ma jirto. Xaaladda noocana haddaynu sii eegano waxay nagu celinaysaa wax soddon sano ka hor aynu kasoo gudubnay. Waxaa soo jeedinayaa oo taladaydu ay tahay ciddaasi cadowku ma aha innaga shacabka, waxay cadow ku yihiin jiritaanka qaranimadeen. In tallaabo degdega laga qaado mas-uuliyiinta amniga dalka u qaabilsanna goolaha looga yeero bartay ku arourayaan iyo cidda ku aqbugsanayaan iyo cidda ka tirsan yihiin si wax looga weydiiyo dadka gawaadhida wata ee dadka qafaalanaya ee baaskooladaha ku qabanaya. Intaynaan howlo kala gelin amniga guud ee dalka ka hadalkiisa, markaynu ka nimanno ilaalinta xasaanadeenna iyo sugidda amnigeen, inaynu mas-uuliyad gaara iska saarno. Xildhibaan bacaysan oo bala u khaakhaayirayso oo lafaqo gelinaya si uu bulshada ugu adeegayaanu garan mara waa qodob. Qodobka labaad, mushkiladda dalka taalla ee suxufiyiintu ka cabanayaan in lagu xidhayo, ee shacabka caadiga ka cabanayaan in lagu ciqaabayo, ee boliiska lagu eedaynayo, ee maxkamadaha lagu eedaynayo, ee xukuumadda lagu eedaynayo, ee intaa midnimo aanu lahayn, waxa weeyaane innaga la doonaya inaynu dalka
maanta ugu gargaarno aan islahay guusha ugu weyna taariikhda somalilan guriinta isku galaya waxa weeyaan xeerka ciqaabta maxkamada xayaa mushkiladda ugu weyn ee dastuurkeenna la dagaalamaysa ee xuriyaadka aasaasiga ah ee dadka ka qaadaysa ee caqabadda ku ah hannaankeenna dimuquraadiga ah wa xeerka ciqaabta maxkamada xayaa waxaydka ku ceebaysan yihiin qarsoonka dalka oo eedda ugu weyn iyaga lagu saaray waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bliis waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah xeerkaasi xeer maanta kala saaraya ma aha shirkadaheenna waaweyn ee dalka xeer kala saaraya ma aha mas-uuliyiin xeer falal ciqaabi hadday dhacaan marjac u noqon karaya noloshan casriga 2022-kaba qodobo ka hadli karaya maanta xisbiyadeenna iyo hannaankeenna dimuquraadiga iyo falal dembi hadday ka dhex dhacaan oo xeerkaasi xusaya ma jirto xeerka laftirkiisa kuma qornaa qarannimadeenna soomaaliya xeerka gudihiisa waxaa ku qoran in ciddii kala googeysa qarannimada soomaaliya ay dembiilayaan yihiin innaguna waxaynu nahay qaran iskuu madax ban xeer qarannimadeenna ka soo horjeedaa maxkamadeenna dhexyaa waa xeerka runtii aan la falgeli karaynin tiknolojiyadeenna siyaasadeenna dhaqaalaheenna dhaqankeenna waa xeerka mooweyn wax kastoo dastuurka ka hor imanaya qodobka shanaad ee dastuurka wanana fad waa xakama jiraan siisuu xaaraan ku yahay marka aragti sharci lagu helo waxaan isleeyahay curinta marka laga hadlo aynu noqonno xeerka ugu horeeya golahu curiyo wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisa ceebta qarannimadeenna ku tahay xeer jasdigiisa ay ku qoran tahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu maxkamadeenna dhex yaallo dadkina lagu kala qoro waxaan isleeyahay waqtiga xildhibaanada ha ka qaadin aad uga baxdin muhiimadda aynu siinno waxa koowaad aynu qabanayno ka goolahaan 2018-keedu inagoo isku dhan magacan aynu wada qaadanno inaynu xeerkaa ciqaabta dalka iyo dadka iyo diintaba ka qabano xitaa diinta nulid u yeesharafta aad baad umahadsantiin wasalaamu calaykum